sidan ku noolahay dayrkeedu waa dumar dadka soodka eegtaba iyaga dadaalo door wacan ka qaate dunidan ku noolahay dayrkeedu waa dumar dadka soodka eegtaba iyaga dadaalo door wacan ka qaate waxataa daliil waa duqaydoy xanaashaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii hibada haweenka barnaamijka hibada haweenka waxaa inoogu martay selma sheekh sidoo kale barnaamijka waxaa idiin daadiinaysa anigoo ah yaasmiin cabdiqaadir waxaan ku leeyahay selmay kusoo dhawo barnaamijka hibada haweenka in badan baa lagu raadinayay maanta jaanis baanu helnay aad baa ugu mahadsantahay jaaniskaagana aad baad u mahadsantahay walaalo bal selmay ka waran dareenkaaga maanta annagoo xaruntaadii kugu soo booqanay oo halkan kula joognay wasidee marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa TV ga Ariel oo maxay ahaytooy igu soo sharfay barnaamijkooda inaan kala qayb galo barnaamijkuna maadaama uu yahay barnaamij haweenka iyo maxay ahaytooy waxtarkooda iyo waxay ku soo kordhiyaan dalka laga hadlayo aad iyo aad baan maxay ahaytooy idinku bogaadinayaa waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo insha allah maxay ahaytay wixii aan dee maxay ahaytay soo kordhiyay haddiiba wax weyn aan soo kordhiyayna halkan aan idinku la qaybsan doona maanta dabcan daawadayaal selma waxay ka mid tahay haweenka soomaaliland weliba kuwooda dhallinyarta waxaanay soo kordhisay magasiin kaas oo weliba ku baxa luuqada ingiriisiga bal waatan annagoo ka wareysanayna selma arrimaha selmay bal ka waran horta daawadayaasheeda waxaan jeclaan lahay taariikhdaada iyo wargeysigaaga iyo soo kordhintaadana kooban bal inaad la yara wadaagto waxaan ahay anigu dhallinyarta reer Soomaaliland ee qurbaha kasoo noqotay 6 sano baan iminka dalka joogay waxaan wax ku soo bartay dalka ingiriiska takhasuskaygu waxa weeyaan waxaan bartay arrimaha maxay ahaytooy siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxaan 6 sano aan dalka joogay aan la shaqeynayay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland dabcan shaqooyin kale waan qabtay oo maxay ahaytooy meelo kale gedisan waan ka shaqeeyay sida mar waxaan ka ahaa maxay ahaytooy project manager ama barnaamijka garwadeen aan uga ahaa ay leedahay murwadu oo maxay ahaytooy markaas ka shaqeeya wacyigelinta umulraaca ama caafimaadka hooyada iyo maxay ahaytooy dhallaanka barnaamij aad iyo aad bulshada noogu muhiim ah buu ahaa waxaan kaloo intii aan dalka joogay ka qayb qaatay dhiska maxay ahaytooy maktabadda qaranka iminka loo bixiyey Sinaayo National Library waxaan ahaa guddidii markaa maxay ahaytooy u ololeynaysay lacagta uu ururinaysay maxay ahaytooy maktabadaas alxamdulillaah waan ku guuleysanay inay noqoto meel dhisan oo maanta maxay ahaytooy dhallinyarta reer Soomaaliland ay ka faa'iideystaan oo maxay ahaytay aqoon kororsi iyo maxay ahaytay ay u tagaan waqtigooda markay doonayaan inay geliyaan wax akhris iyo waxbarasho dheeraad ah ay halka tagaan runtii maxay ahaytay anigu 6 sano aan waddanka joogay shaqo un baan ku jiray gelin hore iyo gel dambe waan shaqeyn jiray alaankaasna waan ordayaa laakiinse iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeysay waxa aan ku mashquulsanaa warbaahintan gaarka maxay ahaytay ah oo anigu markaa bilaabay ee Somaliland Review warbaahintan markaa waxa weeyaan ujeedadu waxay ahayd in aan sameeyo warbaahin markaa ka gedisan warbaahinada maxay ahaytay dalka ka jira anigu markaa doonaya in aan helo ama aan sameeyo platform ama meel aan Somaliland horumarkeeda ka iibin karayno markaa maxay ahaytay warbaahinadeena dalka oo dhan boqolkiiba 90% waxay ku soo baxaan luuqadda afka Soomaaliga marka taa macneedu waxa weeyaan de Soomaaliun baa dhageysanaysa oo la socoto maxay ahaytay daawanaysa ama akhrisanaysa anigu markaa waxaan isku dayay inaan sameeyo warbaahin ay cid kale oo aan maxay ahaytay ahayn kaliya inta af Soomaaliga ku hadasha ay inagala xiriiri karto inagala fahmi karto oo inagala socon karto sida runtii maxay ahaytay wargeyskana waxaan ku focus kareynaa ama magazine-kan aan soo saarno 2 bilood mar waxaan ku focus kareynaa ama uu yahay maxay ahaytay focus-keyga ugu horeeya in aanu ka hadalno arrimaha dhaqaalaha dalka
arrimaha maxay ahayd horumarka wax soo saarka dalkeenu u leeyahay arrimaha bulshada iyaga laftigooda arrimaha amniga iyo maxay ahayd waxlaaliye wixii kale horumar ah dalkeenu iibin karaya marka cidna si gaar ah uma xagxagano cidna kuma xumeyno waxa weeyaan wixii xaqiiqo ah ee wanaagsan ee positive ah inuu marka wadankeena ka fidin karno ayaanu ku focus kareynaa because dadka ajnabiga ama dadka aan Soomaalida ahayn waxay jecel yihiin inay ogaadaan Soomaaliland maxay tahay ma doonayaan inay ogaadaan in hebel ama maxay tahay urur hebel maxay tahay maxay yihiin iyo yaa wax ku haysta ama yaa ay wax ka haystaan waa tahay Salmay aad iyo aad baad u mahadsantahay dabcan hadaan ku soo noqono magazine-kina oo review la yiraahdo oo isagoo de luqada farabadan dadkii duwanaaya kala duwanaa duwanaa aad gaarsiinaysaan markii u horeysaad aasaasteen waqtigu xilmadi ayuu ahaa Somaliland review inaan horta warbaahin gaar sameeyo muddo ayay ku jirtay madaxayga runtii laakiin san madama aan u shaqeynayay wasaarad dawladeed man hubin in maxay tahay sharciyan la yoogal yahay ba inaan maxay tahay warbaahin private aan sameeyo hasa haatay markii dabeebari dambaba waxaan ogaaday in qaar badan oo maxay tahay u shaqeeya wasaarada ama meel kale ka shaqeeya ay leeyihiin warbaahin maxay tahay gaar aho iyagu marka maxay tahay ay mulkiilayaal ka yihiin marka waxaan isku dayay inaan license ka maxay tahay la soo baxo sanadkii ina dhaafay ayaan doontay license ka in maxay tahay la siiyo ruqsadda inaan warbaahin sameysan karayo marka waa la siiyay markii la siiyayna maxay tahay magazine ka ugu horeeyay waxaan soo saaray January sanadkan ayuu soo baxay intiina waxaan soo saarnay saddex maxay tahay magazine-nadu marka waxa weeye waa buugtan weeyaan marka oo ah buug warsida ah oo marka dabcan waa weeyaan waa buugan oo marka ka duwan kuwii hore dalka kasoo bixi jiray dalka waxa kasoo bixi jiray waraaqo cadcad oo dabeytana lagu daabaco khad lagu daabaco oo maxay tahay marka daily ama maxay tahay maalin kasta ama weekly mar soo baxa oo sida marka maxay tahay wararka marka dhaca laakiin si kan madama uu yahay labadii bilood mar insha Allah mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan ka dhigno bil kasta laakiin si imi ka madama uu cusub yahay waxaan doonaynaa in uu labadii bilood mar soo baxo ama adigu 10kii week mar soo baxo si marka uu noqdo mid koobsanaya wararkii muhiimka ahaaye maxay tahay horumarka lahaa dhaqaalaha amniga ku saabsanaa maxay tahay deegaanka ku saabsanaa bulshada ku saabsanaa oo marka si qoto dheer loo faaqidayo ama looga sheekeynayo markaas adigu wax soo saarkaygu ugu horeeyay January buu bilowday laakiin se warbaahinta ruqsadeeda maxay tahay sanadkii in markayna dhaafay ayaan ka helnay maxay tahay dawladda ka helay waa tahay Salmay markii horeysay bilowdeen ee ruqsadii qaadateen hawshii horeysay halkii baad ka bilowday waxaan ka bilaabay hawshii horeysay inaan xafiis helo oo aan helno waliba meel maxay tahay lagu shaqeyn karayo oo cidii markaa doonaysay inay warbaahintan ka hawl gasho ay si nadiif ah oo wanaagsan oo bilaadowshada ay maxay tahay ugu shaqeyn karto marka xafiiskan imika aynu fadhino ayaan helay oo layga kireeyay waxay noqotay marka inaan xafiiskii diyaariyo ka shaqeeyay qalabayntiisii hagaajintiisii maxay tahay xafiiskii aan diyaariyo obviously waxa weeyaan ka sii muhiimsan oo ka sii horeysay ee layga rabay markii aan ruqsadda raadsanayna waxa ahayd inaan qoro qoraalkii aimiska iyo objectiveska ama mabda'a maxay tahay iyo waxa uu ka shaqeyn doono warbaahintani inaan qoraal ku diyaariyo farabadan marka inaan maxay tahay wixii aanu ahayn iyo waxaanu noqon doono iyo waxaanu hiigsanayno iyo waxaanu soo saari doono oo maxay tahay qoraal aanu dhigno san marka waxa ugu shaqeyno aanay noqon uun kulmo maalinba maxay tahay fikrad cusub inta meel ka keento ay noqoto laakiinse wax sida business plan oo kale wax noo qoran oo aanu marka ku shaqo galayno ku hawlgalayno marka waxaan ku bilaabay runtii maxay tahay diyaarinta qoraalkii iyo maxay tahay diyaarinta xafiiska ka bacdi ayaan waxaan galay maxay tahay in aan raadiyo hadaba qoraalada cidii diyaarin lahayd dabcan anigu maxay tahay madama background-kaygu ama takhasuskaygu yahay arrimaha siyaasadda iyo bulshada de wan qof qori karta wax waan ahay oo maxay tahay waliba article-ada maxay tahay ka naaqishoon karta laakiin sidamayhi qof wax kasta sameyn karta waxyaabo aanan sameyn karin ba jirta arrimo aanan ka hadli karin ba jirta marka waxay igu kaliftay inaan raadiyo
عدي محيه توي contribution كويا لله حيد محيه يقولون وح كدر صلها قرآن لذا مركات ضد بدن بايمكم حيت قرآن لذا نوسو قديا ضد كاسنا وحي كهلان كليا إيريوين كتخصص كودوية هاي هادو عافي ما تكهلا يا دبعة وا دكتور هديو كهلا يوم حياة رقعة لها وقف تخصص كوس رقعة لها هي هديو كهلا يا رمها بلشدة وحلقة يا بوقف رمها بلشدة مدكوس وشقين هي ومحياة تي كل حشرين ويا هاي مركز أساسه كله إيري كستوا محياة تي لقح الله يوقف كهلا يا وقف تخصص أوله ما هقف إسكبو سنة يوم محياة تي وران شرين هودا من ملا أوله يا سلمي شقالها الدورن السين محد كل دورن السين كجد دوان يدين وربحينوين كام وين وحيها كل دوان شقالة مركي قاضن يان فرنتي ولي شقالة أن أوران كرو شقالة قاتي مجرتو لكن سي وحى إلى شقية ضد فرنبا فربضن با محياتي سي إن داركت يا إلى شقية أن وحى كلية عدة كلية أن أوران كرو يوم حياتي سي توصب إلى شقية سا يوم حياتي شوكت مركزتا وحويان إنك سهل أو أح محيتي فرصة يقان دين على جرافيك ديزاين كأح أو أح إنك يقعوي مركا إنن ديزاين كرينو بوجا مركا أرتيكل كيانو قرنو محيتي أرتيكل كيانو أديت كرينو محيتي تفتير كوسمينو دبعا وحنا قلنا سبيجكا سدو قصو بحلها وقمو قلنا إلا مونا ذايو مركا قفكا مونا ذايانا وحويان وسهل أو إمكا حفيسكا محيتي نلوشوغا مركا أني سهل باكا وضا فريسانا أرتكلا دي لصو وضا تفتيري إنا نمركا مونا ذاينو ونكو مونا ذاينو محيتي إن بوغا قدهيسا دين مركو دماغانا أنو هاوشي محيتي دي وينا قد ماتي وانو درنا والصو طابعة إن واتها هي ولا صوت دابعة مدام أنا وشريت كنا من ماجسين كنا نعتصو سرتان وكد وين ماجسين هذا ودن كنا كصوب بحاء وطبعا مركز صالو يق وبوج هاي ودن كنا نعن الصورة قال هني بوجنا وكذا السميه حقي بعض الدرستان دابعات وضم بيسا مركز إنه أنو وحاجة سكول دبرد إنه إنه هوش يدورن ديارسنه وحنو قدرنا أما إيميل بانو قدرة أنت بدن محيه توي وحنو كسينا فلاش لبدي شير وهرة رنتي أنا كإمارات كتجي oo maxay tahay sidaas hawsha soo dhameeyay laakiin markii ugu dambeeyay kii saddexaad email ahaan baan ku dirnay marka waxaan xiriir la soo sameeyay shirkad weyn oo ku taala maxay tahay imaraadka ku taala oo daabacada ah oo wax kasta daabacdo caalamka oo dhan daabacda yaani xitaa meela Yurub iyo Afrika iyo Carabaha gudahooda wuxuu daabacda marka kuwi baan xiriir fiican la sameeyay kuwi baa iminka maxay tahay kuwaas aan oo daabaca وأنا محياتي الشركة أن يمكن إسبرنا يو كيسة حد بنو نوصو دابعين لابدي هرانا وتقي كيو قدن بيه لكي سي يغاسي توصوان وقدرنا واتهي سلمي واحد شرطة دي مرها دي دابعاد لصور دميها وشا لصوص ميئن سوقين تينا اللو سميهو قاب نوعي آيات شرايد كنا ما ماجسين كنا رفيوغا السوقين وقو سميسان ماجسين كمركا لصور دابعو هادنا محياتي لصور رارو لقييو ميشا كارغوغا ديارد لصو سارو أرجعي سلكينه وحي هدنا هوش أو بلارني هدنا يعني رنتي وده هول بدني هاي لكيسة هول بهول بي أدي بو أنت عصرنا وحنسو قرية وحنسو ديارنا يي أيام مركز ترى هذا الحمد لله من كبار هو ديارنا سطع بلا بعشا مصدق عشوا كبعد ما جسين كيو كراتها ما كبيحة أيام حياتي يلا تنو يجور ورك بدني إنه حويان تم حياتي يب جينته بكسمه وجد وحنا وحص ووختي جلسي in maxay haytay laga hel doono la soo dhaweyn doono la jecleysan doono la iibsan doono een wixina waa wax lacag oo ma hadu bilaash yahay inta meelaha ku kala turnaawano sallallahu barik score lahayn laakiin wax lacag la doonayo laga soo saaro kharashki galay in laga soo saaro marka waxaan sameeyaa inta badan labadaba wals ku wada labada arimood ba oo maxay haytay imika inta cadadka aan soo saarno ma farabadna uu kooban yahay wuxuu kooban yahay reasonkan wax weeyaan already dadka dalbaday yiraahdo intaano nookeen markuu soo baxo ayaan maxay haytay ugu taragala soo hadiiba markii ugu dambeysay kan saddexaad 1500 xabo ayaan soo saarna 1500 xabo almost 1000 waxay ahaayeen wax order ah oo maxay haytay wasaaradaha qaar xafiisyada maxay haytay private ka loo leeyahay een hudheelada waaweyn ee magaalada qaar ay yiraahdeen noo keen marka waxaan sameynaa way weyn naga sii dalbadaan oo nagu taragala marka caadadka marka 500 kale waxaan ugu taragalay umada kale ee reer Soomaaliland inaan maartay u qaybino een alxamdulillaah marka qorshuhu saas uu soo far ku socdaa madama jiraidkiina aanu han jiraid Soomaali ku soo baxay ma luqadeenii hooyo Soomaali ku soo baxaa
ويهد لغات قلاد متكو صباحا مركي عددك أصوى بندكتين جواب نوعي أياد كلاكولانتين برشيد الصومالية انا رنتي محاي هاتوي مركم كلها مركي قول رسين تانان حافيز قديارين وحي حايدين عن قرالة دي ديارنو يعني ايمس كي أبتكتفيس كي أمو تشيد دي هميلوين كي وحانو دان تانو كلاينا هاي إي عدا نوغو تراقلني بحالكن إنا يخرستان مركا عدا نوغو تراقلني أيابا أه مركو قوه رئيس ددتك أن محاي هاتوي أن لغة دافسو كسو ماليقا كو حالين أما فهمين أخرس كيدا مركا عدا كستو محاي هاتوي لغة داف إنجريسيقا فهميسا أما صوماليها النقضان دادكينا غربة شوكتي ودن كييميد أما محاياتي دادكا أجهان نبيجينا صوب وقضاها النقضان وحويان إيجا تارجت كيقوا إيجا إيجا تارجت كرينا إيجا نو أه محاياتي دادكا ندوني نيني فهمان دي سيدان هربو شاقي صوماليها نو نكدرك سنهاي وراركي يخبارتي وحكستا انتا وحي نوغو فيلم با حافظ اللي سلدح وريقيو انتا تيفييغا كسوا بحيسا انتا نيوز بيبر هذا وطن كاكو قران مركا تارغتكا احامر كهوري داتكا نو اولو تشيدنين محايا تيبا هالكن هلان ويا خرستان داتكا نلو غدافكو صوماليغا كو حضل داو حان ران كرنا ودما دي كالينو هادو قدو بنيبا وداتكي كالاواني نبرنا سومالان تسوما واتهاي طبعاً وحياه في ربنا يو شرايد كنو كجدو مي شرايد هذا كلا وحياه بقى قوم هنسنا دوران كرتوا كجدو مي شرايد هذا كلا ودن كصباحا محاكم ده سمعنا الرفيو وحاء ويهي وشهد هذا كواد إنه النقضو محيها توي ورباهن سمعنا الآن وانا جيدا هرمر كيدا وحي قبصتي لجاجا يبين كرا عالم كين تكلا تدبي لعتن سنة ستة لعتن سنة يمكن كوكوس عطاين تين ما ركتي دلك إنه دل ما ضح بنان يهاي أو إنه محياتي إسكان النجو وصل شقي سنة إني قيبتها محياتي جناح سجا جاركلولي يهاي الدولة دا شعب كينتي سكلا مركا وحويان أنا عدنا تاجرو إنه جسين إني دقالة أو حوجن بدام إن الدولة دا اعتراف سيا بضل اعتراف سيا هاي إننا الحين لكن تدبي لعتن سنة كبعدي وحا ويان إن أينو دي دلك أدونكي دادكي وحاينو سمايني أنو سوق قبصاني إيا وحا هورمار أينو سمايني إنو إن أينو كوحبنا عالم كي كالي مركا دريقات كلي إنو كوحري كرنانا وحا ويان إنو قو دادكاس كالي إنو دون إنو إنو هورمار كي نيو ناقينا كدا عدي عينو لو قدو هو دوكو حضالة مركا وشيدة دايد وحا هايد سومالي لان إن أنو أمدا كالكي إيبنو إنا نوناجين يو وحتركين يو وحقبت كين وما دك لك يبينه. so طبعاً سمعنا الرفيو وكجد سيء هاي ورباهين تضلك كصاب حدا. وحلو كجد سيء هاي ورباهين تضلك كصاب حدا واحد تارجت قريسا. أما وشيدة ده دعيت هاي. إني وركا قارسي سو ضد كم حياتي سو مالي ده ميل كستي شو جنب. أما تي فيها النقطة أما حياتي نقرأ لها النقطة صحافدا قرن. لكن سمعنا الرفيو وحويان إن إنه وركين قارسينه. dadka aan nafso maaliga ku hadal marka halkaas aan ku kala laaxnaa anagu waxa weeyaan waxaan ku focus kareynaa waa wixii horumarkii iyo wanaagii iyo maxay tahay hawlihii ama hawlaha ino dhimano in raahno suutilmaan la waxa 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 naga dhiman si hadii caalamka kala baday doonayaan inay waxina la qaftaan iladan mudan intaas oo dhanbay soo kaabeen waxa soo dhanbay soo dhisteen eriyooyinkaas ayaa u baahan in loo maalgaliyo ay daciif ka yihiin oo kale een dabcan de hawl ma hawl yar baa leedii hawshan markeed bilaabisay bal maxaad salmay ka xasuusataa caqabadii kuugu badnaayay islaahid way adag yihiin runtii in aad ganacsi ka bilowdo Soomaaliland gudaheeda waqti xaadirkan ma sahlana inkastoo ka sahlan tahay waqtiyadii hore laga yaaba inkastoo aanu ganacsi ka bilaabin waqtiyo hore laakiin kulli waqtiba waqtigu ka dambeeyo waxa weeyaan de caadiyan inay fududaadaan markaas in aan license helo xitaa way igu adkaatay oo waxaaba xitaa anigoo license-kayga muddo hore maxay tahay dalbaday oo aan doonayay in kaliya inaan maarktay ogaado maadaama aan shaqala dawladeed ahay inaan really apply gareen karo ama aan dalban karo ruqsad warbaahineed oo file-kaygu uu sii yaalay meesha ayaa haddana markii la igu yirina salma waa kay waa umada kaleba way leeyihiin maxay tahay dalbo ruqsadada markii aan tagay laygu yiri oo dhowr blood ka hor buu madaxweynuhu joojiyay oo mamnuucay sabab taas oo kale caqabad bay ugu noqotaa oo de waxay ahayd ama inaan iska dhaqaaqan iraado ugu leemasaasa ama de inaan ka doodo marka waxay de wixii waxan doonayay bay ahayd waxan aaminsanaa inaan maaha kaliya aniga salmahaan waxba imay tareen in dalka wax u taraysa bay ahayd
marka waxaan kula dooday dadkii marka sida ay guuleysan ma maxayatay iga dhigay sababta arintaas in faylkaygu uu 2014kii baan filayaa bilowgiisii aan dalbaday laakiin si kaliya aqoon darro i haysayas lahaa talo dastuurka dalkeenu ma ogol yahay adigoo shaqala dawladeeda inaad dalbato ruqsad ayaa yara xanibaysay taasi mid bay ahayd alxamdulillaah markii la helay faylashii waan ka soo gudbay waxa la yiri waa run adiga dalabkaagu oo buu ka horeeyay marka waa la ogolaaday haddana waxay noqotay dhaqaalihii yaani anigu shaqala ma nahay de mushahar bay soo galayay yaani saving badan maan haynin oo aan xafiis dhan oo warbaahineed ku farsameeyo marka waxay noqotay inaan raadiyo maal cidii maal galisa oo aan ka raadiyo maxay tahay private sectorka ama ganacsatada maxay tahay gaarka ah ee wadankeena markaas aniga run ahaantii salma ahaan intii aan u shaqeynayay wasaaradda warfaafinta iyo dawladda intan u shaqeynayay asxaab badan baan yeeshay oo connection badan baan sameeyay oo de waxaan ahaa qof saaxadii ku jirtaa marka way ii yara fududeyd inay dadka qaarkood i aaminaan oo yiraahdaan salma hawleheedii horaan garanaynaa sidaa darteed waan ku aaminaynaa maxay tahay maalkayaga inay wax fiican ku soo saarayso ku shaqeynayso oo inay ahayn de qof maaragtay wixii dayacaysa marka taasaa ii fududeysay runtii ma ahaane yacni caqabadaha dhaqaaluhu waxa weeyaan dhaqaaluhu waa hadaanad lacag haysanin farma dhaqaajin kartid hadaanad asxaab wax haysato oo wax kugu aaminaysa aanad haysaninna kaba sii daranba marka way yacni xitaa inaan anigoo inana intaan u tago dadka qaar idhaahdo lacag baan doonayaa business aan ku bilaabo ee maxay tahay isii maalgeliya way adkayd marka waxaan u dhigay oo aan ka fekeray dariiqo iyagana maxay heetoy dee aan dareensiinaynin inaan xoolahooda iska qaadanayo siyaro iisiya anigana maxay heetoy dee sharaf iyo karaamo ii ilaalinaysaa marka proposalaan qoray businessyadii aan ka rabay wax proposalaan u qoray aan leeyahay wax kharashka intaa leeg wal u baahanahay laakiinse idinkaan idinku shaqeynayaa oo waxaanan sameynayaa maadaama ay warbaahin tahay waxa weeyaan businessyadiini ganacsigiinii ayaan aniguna ku barmood garaynayaa ama aan ku horumarinayaa muddo marka maxay tahay saasan ku wadayaa marka saasayba badankooda igu soo istaageen ay ilaahdeen dee waa si fiican waxa weeyaan serviskiin bay iga sii iibsadeen way iga sii iibsadeen un xayeysiiska ay hadhowto kolba aynan isiin lahaayeen ayn bay iisii qadimeen lacagtii ma odhan karaa dabcan daawadayaal weli bartanka waxaan kaga guda jirnaa weli barnaamijkii hibada haweenka iyo salmo agteeda fadhida dabcan de salmey maanta kala dhammaan mayno ayaan isleeyahay haddaynu usoo noqono dhanka qorshayaashiina iyo waxaad damacsantiin waa maxay qorshayaasha iyo oo himilooyinka idin qarsoon isleedihiin waad gaari kartaa sanadada soo socda intii aanu asaasnay maxay tahay intii ka dambeysay asaaskii shirkadeedan ama kambanigan warbaahinta waxyaabo badan baa noo qabsoomay alxamdulilaah wixii alaaliya wixii aanu qorshaysanaynay muddada inaanu ku qabsanno way noo fududaatay ilaahay baana ma hadda iska leh in ay noo fududaato karti badan baan gelinay habeen iyo maalin baan shaqeynaynay xaggan mararka qaarkood baan ka rawaxaynay maxay tahay dee labiyada habeennimo iyo kowda habeennimo todobada subaxnimo haddana dib u soo galnaa marka waxa weeyaan juhdi badan ayaan gelinay alxamdulilaah ilaahayna uu garab galay waana ku guuleysanay laakiinse meeshii aan doonaynay ama heerkii aan la doonaynay maxay tahay aan shaqsiyan fishankii aan hayay weli ma dhadhowaa yacni wax badan baa hadhay laakiinse waxa weeyaan wadada yar baa wadada weyn kugu rida baan aaminsanahay soo in yarin yar maaha adduunka mar keliya inaad tiraahdo waan soo wada xaabsanayaa kolba in yar ilama intaad ka gaadhayso halkii maxay hatay ugu dambeysay insha allah aad qorshaysanaysay marka waxaanu doonaynaa waxyaabo fara badan oo qarankan kaabaya inaanu samayno waxa ugu muhiimsan maanta caalamka waxa weeyaan maxay hatay warbaahinta iyo sidaad maaragtay warkaaga u baahiso ama maxay tahay wararkaaga caalamku ay u helaan wax yaroo xun oo meel ka dhacay ayaa maxay tahay wax wanaagsan oo fara badan burburin karaa wax meel xuni ay ka jirto oo maxay tahay situationku aanu hagaagsanayn ba hal waroo yaroo maxay tahay muhiim ah oo kasoo baxay oo wanaagsani uu ka dhigayaa uu dambe baasayaa wixii xumaatadii kaloo dhan marka warku waa muhiim warkana inaad dee maxay tahay ka tallaabiso xuduudahaaga warkaaga
ومهين مركعة هاي واللي بوطن يروسو كريو محيطو اعترافنا رادينا يا مركعة سومال لانا هانو حندون انينا ندلك هوستا محيطو كلاشاقينو ان شعب كينتي سكالي كناعسة تضا دولدا محيطو قوليها كلي هيا دها دلك محيطو قديسة كشاقية دلك لقلي هاي ان مركعة كودة دالنو سيدي وحا وناك سنة فرحة بضان انو حن امسانها شخصيا انو وناك فرحة بضان فرحة بضان سمايني سمينا إننا ولي لانكا يعني لكن سعيد كلو أقوم شرتو إنه قوم با سعد شابنا يو سكود مشغول معي مركا إنه نوحى ونعكسنا دون كلا قيب صنو أو إنه فاف إنه وركينا مركا وحيم كنا قرش يصن وإن شاء الله السنة كان عن دون إن سجن حد يلا إن إنه ده فرنو إن ما جسين كأو ديجيتال مركا ديجيتال وحى كوضع يعني كوبي كان إنه سنة كوا آخر سنة إنه ايا افي اللي بلو نقن ايا اما محياتي دادكو اي هليان ميل كستا ايا دون كتوغان ايقو مركا كاخرسان ايا لابتوب كودا ايباد كودا محياتي تلفون كودا ديسكتوب كودا هادي باي حيستان سكرين ايو محياتي انترنت اي حيستان اي اكسسو يالان ايا مركا هادو استراليا تشوغا هادو مريكن تشوغو هادو افريكا دا محياتي او تشوغو ودن كميدا هادو عربها ودن كميدا تشوغو ميل كستا او تشوغو حتى هادي وبرعيو هرقيسي وبربرية شيخ او تشوغو لكيسا انو اكسسو لهين انو هيلي كرينين هار كوبيجي اما محياتي بوغي ان ورقداها وحو هيليا ميد ديجيتال اهو ومركا موبايل كيسي او كاخرسان ايو تاسي وحي سهليسا مركا ان وركو اوغارو dad fara badan oo kumaan kum qof oo kale oo insha Allah maxayteed caalamka jooga ay access u helaan Somaliland review oo ay worker Somaliland Somaliland ka soo baxay ee fiican maxayteed halkaa laga helo een waa tahay Salmay ma jirtaa cid arintan kugu dhiri geliso garab ku amar kaste ha runtii een tii waxay ka soo bilaabantaa guriga waalidkii abii hooyo walaalahay yani oo markan u bandhigay warbaahin baan doonayaa inaan bilaabo ganacsi private oo aan kaasa te go ahead yiri oo maxay tahay ilaahay kugu guuleeyo een waaniga hor istaagin een maxay tahay dadkii asxaabtayda ee igu dhidhawaa oo aad iyo aad ugu farxay markaan idin maxay tahay warbaahin baan bilaabayaa aan kaasa ee dadkii la shaqeynayay aad bay soo dhaweeyeen een markii uu wixii soo baxayna ummadii kale reer Somaliland ee markaa maxay heetay aragtay een warbaahintii markaan soo saarnay aad iyo aad bay soo dhaweeyeen waxaan oran kala runtii ilaa ma hada yaani cid naga hortimay ma jirto alxamdulillaah ilaa weyn wax kastaa noogu wado qof kastaa uu soo dhaweeyay qof kastaa uu xarkay faa'iidada ay leedahay warbaahinta noocani qof kastaa uu sheegana wuxuu sameeyaa 110 fikradood wiigu soo kordhiya saana sabay saana sabay saana sabay saana sabay een fikradaha dhan ma wada qaadan karno een laakiin si wixii haboon maxay tahay kolba markaan isleenahay amsanahay inay wax ku tarayaan warbaahinta anaga wax nagu tarayaan maxay tahay qaran ahaan wax ino tarayaan waanu qaadanayna oo nu gudbinayna een Salmay waxaan leeyahay ba dabcan de haween Soomaaliyeed ba tahay oo de tusaalaad maanta noqotay kulli haween Soomaaliyeed oo farbadan wax isleen dumar ku xama qabsan karaan bal ka waran arinta maxaad ku jawaab lahayd maanta een horto warbaahinta markan abuurayay runtii waxyaabaha ugu culus ee aan maxay heetay igu kalifay waxa kamida marka laga reebo inaanay jirin xaqiiqada meel maxay heetay platform noocan oo dalkeena iibinaya waxa igu kalifay in aan u helo meel ay haweenku xor u yihiin oo ay heerkay doonaan ka gaari karaan markay noqoto warbaahin een lix sanoon la shaqeynayay warbaahinta Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda warfaafinta waxa la kulmay maxay heetay shaqaale farabadan iyo qaybo farabadan oo maxay heetay warbaahinta ah warbaahinada oo maxay heetay kambaniye kale een waxa aad diiq aan idareensiisay waxa weeyaan heerka ay dumarku kaga jiraan warbaahinta qaranka yani waxa weeyaan way ku jiraan haween laakiin si capacity la rabay kaga ma jiraan haween maxay heetay iminka alxamdulillaah maalin dhawid baa bilay sheegay la igu waxa ba jiray xitaa hablo TV dhan agaasimayaalka ah oo iyagu hormoodka ah laakiinse waqtiga aan ka hadlayaan maxay heetay doonayay inaan urbaahinta sameeyo mi jirin haween heerka gaarsiisan inanta ugu fiican baa waxa ahayd inanta TV ga soo fadhiisata war runtii qof kale qoray oo waliba maxay heetay nin qoray loo soo dhiibo leedahay heblaayay saa u akhri
marka waxaan doonayaa inaan helo haweenka reer Soomaaliyeena aqoonyahan badan baa ku jira hablo badan oo wax bartay oo jaamacada ka soo baxay oo dhisan ayaa ku jira laakiin soo baahan meel safe ay ku shaqeystaan oo aan koona kasta cid ku qayileynin oo koona kasta dad iska kharbaani fadhiin inay ku shaqeeyaan oo safe ah oo maxay tahay oo xasiloon marka waxaan doonayaa inaan meesha sameeyo haweenkaas aqoonta leh ee doonaya inay ismuujiyaan ay marka ka soo qayb galaan oo ay maxay tahay aqoontoodii halka ay ku soo bandhigaan waa bandhigidoon warbaahin marka qoraal marka sameeyneyso yani waxaad bandhigaysaa waxa weeyaan skills ka leedahay xirfadaad leedahay qoraal iyo fikirkaaga yani situation baad arkaysaa situation ka qof kastaaba si buu arkay gara marka waxa laga yaabaa sida aad ugu aragtay marka xirfad ku darto qoraal inay de soo jiidato umad farabadan marka waxa weeyaa waa xirfad iyo aqoon iyo fikir fiican oo la isku daray marka waxaan doonayay inaan runtii haweenka ku dhiri galiyo inay warbaahinta ka qayb noqdaan oo ay warbaahinta waliba qoraalka ka qayb noqdaan oo ay ku dhiiradaan inay aqoontooda marka halka maxay tahay xirfadooda ku soo bandhigaan tan ah haweenka Soomaaliland haweenka Soomaaliland waa dumar aad iyo aad u karti badan yani faaniga maaha yani emotional baan ahay oo gabadh baan ahay waxaas wax weeyaan runtii haweenka reer Soomaaliland waa haween aad iyo aad u karti badan dhinac kastood bulshada waliba ka eegto yani waxa weeyaan iyagaan la isu hayo meesha isgaarsiinayaan waxa weeyaan haweenkeenu xishood iyo dhaqan maxay tahay yara joojinaya waxaas had iyo jeer ma aragtay ku mashquulaan laakiin waxa wanaagsan lagama xishoodo haddii wax wanaagsan qarankaaga ku soo kordhinayso reerkaaga ku soo kordhinayso naftaada ku soo kordhinayso ma aha inaad ka xishooto marka haweenkeeni wax way yihiin wayna noqon karaan laakiin iyaga gacantooda ugu jirta afarta haween ee maanta maxay tahay bulshada ka dhex muuqda dad waa afar fahmay waxaan naftaydan u sameynayaa inaan ku dhiso waxaan reerkayga u sameynayaa inaan ku dhiso waxaan xaafadayda iyo qarankayga u sameynayaa inaan ku dhiso therefore cidriba ay hor istaagi karmayso wixina waanan haystaa capacity-gi waan leeyahay inaan waxaan maxay tahay ka mid dhaliyo de marka inaad waxba ka warwarta maaha marka haween kar Soomaaliland waxaan ku dhirin gelin lahaa cid alaali cidina hortaagin ma jirto haddaad aaminto inaad aaminsan tahay inaad wax fiican naftaada gurigaaga iyo bulshada ku soo kordhinayso cid ka hor istaagan ama ka hor istaagi karta haba yaraatay ma jirto haween kala jooga oo garabkaaga taagan marka aniguna waxaan rajaynayaa in insha Allah fariintaydan ay gaadho dumarka maxay tahay reer Soomaaliland hawlo farabadan ba qarankeena u haray afarta shakhsi ee maanta maxay heeto shaqeeya maaha ama maxay tahay ku guda jira maaha in lagu siidaayo waxyaabo badan baan haween ahaan ku kordhin karnaa qarankan waxyaabo badan baan dhalinyaro ahaan lagu kordhin karaa maxay heeto qarankan marka maaha inaad ka xishooto ama aad ka warwarto yani hebel muxuu ku oran ama gruubka kale dadkii maxay ku oran madama aad aaminsan tahay inaad wax fiican qarankaaga ku soo kordhinayso naftada ku soo kordhinayso reerkaaga ku soo kordhinayso waa tahay Salmay tee barnaamijkii gabagabo ku sii socdaa bal adigoo maanta ka faydsanay fursadan Eriel TV ee barnaamijkan hibada haweenka yaa jeclaan lahayd bal inaad halkan ka salaanto okay horta marka ugu horeysa halkan waxaan salaan kaliya maahay mahadnaqnaan ka siinayaa Yasmin iyo maxay heetay teamkeeda oo dhan iyo Eriel TV oo nagu soo booqday xaruntayadii insha Allah anaguna xaruntiina waan idin ku iman doonaa fursadan aad siiseen ah inaan cid salaamo waxaan salaamayaa de horto hooyo mar dhawayd baan xaafadii ka yimi salaaman tahay hooyaday oo aan jecelahay waxaan salaamayaa aabahay qaali oo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed walaaleye oo jooga magaalada Barco waxaan salaamayaa walaalahay igooda qaaliya oo maxay tahay dunida daafaheeda kala jooga caruurta ay dhaleen walaalahay oo iyaguna caruurtaydiya waxaan salaamayaa maxay tahay asxaabtayda waxaan kaloo salaan qaali halkan ka gaarsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo reerkiisa reerihiisa caruurtiisa madaxda dalka waxaan kaloo aad u salaamayaa maxay tahay madaxweynahiigii hore oo aad u jeclaa mudane Axmed Maxamed Maxamed Silaayo iyo maroodiisa Amina Waris waxaan kaloo salaamayaa shacabka weynaha reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan ya assalamu alaykum
وتهاي دا وريال أنت واحد يدين كسوة جبجبيننا برنامج كيني هي بده هوانك أو مرتين أو هاي سلمى عبد الرحمن شيخ سو كله برنامج كان دا وريال واحد ينلس عطين الثاني جوا ياسمين عبد القادر أحمد دنك كمرد دا واحد يقلق قاتين تينر كمال سو كله برنامج كان ما ملكي سيها بنتي سنة وين تينر داعر واحد يدين كجت جنا أنت عنكو كل مدونة برنامج كان لمدة سدا أي نبت كليو دوني دان كن والله هاي دير كيد واتو مرة تعطى صوت كأكتبا إيقا تدالو دوروا عن كقاتل دوني دان كن والله هاي دير كيد واتو مرة تعطى صوت كأكتبا يا جاد دالو دروع عن كقاتل وحتى